بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سحبتي دقالي قال كحر اليوتيوب شانل كيف سبتش هي غفر بفيدو قال قالوا لما انت كل جديد لك ولا له قال ان جعل هي وحن كسو دوينا سمراغ دال اليوتيوب شانل يا دال الفيسبوك بيج انت اصحابي اللي سدوا اصحابنا نقعد سب كو سب يوتيوب شانل كان فيسبوك بيج كان مقالدنا برنامجنا وحن كو سب اصحابي هداتينا اصحابنا عصب او اي تهي مركي كوغو ريس فيديو وان اركيسو بليز ان بليز هل ما منا شانل سبسكرايب غير سدوا كان البيل كفرت سيادو لو صوت فيديو قدام بي اصو دغ دو ان شاء الله ديلا مو سداسي لماذا أصحابي وحن ذيك عصرنا على الفيديو وسكسي شر جريسان لا جريسان كم أنت نير يبتان ضدي يزام واحد تلام وتسلام حتى سؤال ذي قبتان إن شاء الله ودي له ما ولا له قاليقة وحن صديق دونا إنك جواب سؤالين بإذن الله الكريم إن أصحابي قاليقة وإن شاء الله ودي له ما عاو برامش هذا واحد بدنا يسوع صدقنا يعني كهل دونا هدي الله ما أول يرادو إن بروفيشنال مني تيد والباء بروفنس والباء ودن كندا مدولة قبلات والباء أو ودن كندا كتر سنة وحلي هذا وحلي هذا بروفيشنال مني بروفيشنال أريك بروفنشل وحكيم بروفنسي علشان محي كده أنت هاي بروفنشل نوميني إن ستيت كايا سكالة برامج كان ستيت كايا سكالة إن ستيت كايا صو مناقف كيسوقي من هيا إن إمبلاير كا مناقف كا لوش قين هاي لوش قيها مكمبني كترسن ستيت كا كل حيا لا يا ضد كيسو معناه حلا صو في رنا يا كده بيا وحلوس وكده بنا دولة إن فدر هالكا وضد كندا كده بنا معناه حلا يجو حي كده نايا وحي دولة فدر هالكا شقدي دو هاد واي الشقوين كوي كلا دوينين and constitution ka yaan sheegay arshan qofal bayo shaqadiisa iyo state walba and institution walba shaqadiisa marka shaqo hoosaadka qofkii in la doorto wixii oo dhan waxa soo gudbinaya ama sameenaya state ka ayaa sameenaya province ka ayaa sameenaya dawladduna shaqadii koray qabareysa oo qofkii security gi wadanka oo kale ayaa masuul ka asoma marka qofka wadanka soo gelaayo kale security ga ayaa jeedreenaya interview ayaa safaaradda uga qaadaya waxa soo raayiga ayaa sameenaya waad fahan soma marka professional nominee waxa waaye waajiraan barnaamijyo ay leedahay dawladda federaalka Kenya ay leedahay laakiin kan waxa goono yahay state okay asaxabtida qaliga ah gobolka aan ka hadleyno professional nominee-giisa professional nominee gobol walba tusaale kale Alberta gobolka Alberta kale professional nominee-giisu uu ka duwan yahay uu ka process duwan yahay kan aan caaw ka hadleyno leeyahay New Brunswick province leeyahay ومعناها بروسيسية ده يسيد وحلوقاتي يشروضوه وكل دوينيين ماركي استيد والبوكاتي دونا إن شاء الله دي لأدمو New Brunswick ماركا عن كادلين وحاويا وقبل كنتي كميدا عم استيدس كميدا هو عاد كوير ير وحاوايا استيد كسد حاذي وير كندا لكن استيل ماهن علشان يرانتيسو ماكا ترتوميسو ينو يهد قبل عادو حنو نقال دران تدا يوباهيين برامش اي صوباندقا هنددكو يكوي ماكران ودنكا اوكي marka ka hadlayno in professional nominee-ga in saddex qaybood ay noqon doona insha Allah hadii aan min detail ayaan u hadli doona laakiin inta aan barnaamijkaas aan u gudbinno aan bilaabin asxaabii waxaan rabaa inaan laba qodob oo aan barnaamijkan ka mid ah sheego su'aalaha ka jawaaba ma aha barnaamij aan qabanayna ma aha aan wax badan ka hadlayo laakiin waxaan rabaa laba qodob inaan la socodsiyo qodobkoodu waxa waaye dad waddanka Mareykanka jooga oo gaaray xilliga ay codsalaayeen dhalashada waddanka Mareykanka ama interview oo mar lahayn oo badan ay waxay codsadeen inaan ka soo hadlo runtii markii hore waxay codsadeen bay inaan intaan meel u qabto oo qol caadi ah oo ayagu amaleeyeen ama classroom intaan galno aan baro calaashaan su'aalaha citizenship oo kale u dhigo aan ugu celiyo macnaheedu waxa la waxyaabaha laga rabo waxyaabaha intaan iskiilaan wax soo aanu sheego laakiin isku meelay waqtiga ayaa ugu xariir yahay laakiin insha Allah hadii aad maxaraban 10 ka sameeyo sida loo apply gareeyo ama loo codsado ama macnaheedu waxa la process ka sida loo maro dhalashada waddanka Mareykanka marka la codsanayo marka la bilaabayo marka from the start to the end insha Allah dina video sayn ka soo sameey doona fi waxaan dhana su'aalaha qofka la weydiin karo ama su'aalihii waa la bediyo waxa laga dhigay 128 su'aalood ayaa laga dhigay 19 su'aal ayaan insha Allah dilaa video ga sameyn doonaa waxaan ka sameyn doonaa 19 markay noqoto waxa weeyaan like 13 video ayaan ka sameyn doonaa insha Allah dilaa okay asaxabtii qaliga ah sidoo kale waxaan ka codsanayaa qodob koob waxa waaye horta waxaan rabaa inaan barnaamijyadan iska joojiyo fiisiyaash laga hadlaa laakiin haddana asaxabtu marar badan isoo weydiisay Canada ka soo hadal marka fiisiyaashi Canada iyo wixii markii aan arkay dad badan oo ka hadlaan runtii waa arkay oo si qaldan u hadlaa qofkii si reality ugu yahay oo macnaha xaqiiqdu ay tahay oo dadkii wax ugu sheegay marka waxaan go'aansaday inaan iska dhaafo haddana asaxabtu marka arkay baahida ay u qabaan iyo kalsoonida ay u qabaan iyo sidii rabaan inaan uga hadlo haddana waan iska dhaafo laakiin waxaan rabaa channel kale inaan sameeyo oo barnaamij kale aan uga hadlo rabo hoos ayaan soo dhigayaa kunkii wax yar ka dhiman
بليز ان بليز قف كستا وارك فيديو غا وحان كربا حدد فيديو غا ادوارت بنفشل ان فيديو غا اد سو شانل كاس سبسكرايب بريد وقت يعني ودهرانا اصحابي حدان انت او غبخو ان وحان دهنا غوبل كمانا محل لهايي New Brunswick waa gobolada wuxuu ka mid yahay ugu yar gobolka saddexaad ee ugu yar waaye ka koobaad ma ka labaad ma laakiin ka saddexaad waaye ee magaalooyinkiisa waxa kamid soo kala Saint-Joina kamida waxa kamida Moncton ayaa kamida Fredericton ayaa kamida oo ah capital city-ga ee industries-ka ugu shidan ama maxaa la meelaha shaqada laga helo ama waxyaabaha laga shaqeeyo waxa kamida soo kala fishing-ka kamida oo kalluumeysiga waxa kamida wax soo saarka ee cuntada ee waxyaabo noocaas oo manufacturing-ka liiraha kamida waxa kamida macdan qodinta kamida mining-ka kamida waxa kamida sidoo kale forest-ga oo waxa waaye gobolka north haliya north america dhan meesha ugu horeysa waa marka la yiraahdo forest management kaynta iyo macnaha maxaa la aad ayuu u qiimeeyaa marka ku ugu horey waxa la yiraahdaa gobolka waxaa lagu magacaabaa leader of forest management yaa la yiraahdaa population-ku wuxuu ka kooban yahay macnaha maxaa dadka ku nool waxa waaye 777 iyo 2,238 qof ayuu ahaa waxayna ka yihiin and population ka ay wadanka Canada 2% ay ka yihiin okay taasi waa wax yar oo ninka siinahay okay marka waxaan soo noqonaynaa insha Allah wadiila aadmo barnaamijka liiraado professional nominiga gobolka New Brunswick okay horta professional nominee marka aad maqasho state walba ama province walba oo dowladda Canada ka tirsan ama maamul goboleed kasta oo ka tirsan macnaha maxaa la Canada uu leeyahay waa professional nominee mid walba mid uu leeyahay laakiin process-yada ay kala duwan si inaan horow sheegay in kala inuu ku celiyo laga yaaba okay marka dawladduna waxba qabataa ayaan dhahnay seen province-ga ama state-kuna waxba qabataa dawladduna waxba qabataa tusaale kale qofkiin la soo doorto qofkii macnaheedu maxaa la employer ku meesha degan yahay shuruudaha qofkiin laga jeegareey waxaas oo waxaas kala dawlad goboleedka dawladduna waxay jeegareysaa security-ga een qofka caafimaadkiisa waxa soo raayay jeegareysa markuu wadanka soo gelaayo interview-ga laga qaado okay saddex qaybood ayuu u qaybsamaa professional nominee-gu qayb waxa waa skilled worker ama skilled waxa waa shaqaale skill ama xirfad la ah shaqaale xirfad la ah waaye midna waxa waa express interview ayaa liraada midna waxa liraada entrepreneurial liraada marka kan entrepreneurial-ka kuma fogaaneyno waayo waxaan ugu fogaaneynin een wuxuu ka hadlayaa qof hantidiisa wata fikirkiisa wata een macnaheedu maxaa lahayd business-kiisa fikirkiisa wata oo wadanki maal gashanayo waa maal gashi iyo lacag iyo in soo milyan aanu ma haysano Soomaa marka kaas kama hadli doonaa skilled worker-ka ama macnaheedu maxaa lahayd kan xirfad leh qofka xirfad leh wadanki imaanaya ee rabo inuu xirfadiisa ku imaado ama inuu ka shaqeeyo ayaan insha Allah hadii la idmo geli doonaa hadii aan la idmo okay een barnaamijkaas een shaqaalaha xirfad laha wuxuu leeyahay conditions ama shuruudo ayaa jiro shuruudaha waxa kamid ah soo kale inuu qofku leeyahay intention ama ujeed inuu jiro inuu qofku wadanka uu ka shaqeeyo ku noolaado een macnaheedu maxaa la joogo marka waxaad soo gudbinaysaa letter of intent waxa la yiraahdo waxaad ku soo qoraysaa wadanka inaad state-ka inaad joogayso sababaha kugu hayn kara waxa soo dhan haddii aad family oo kale uu ku joogo state-kaas waxaad ku soo qoraysaa state-kaas waxa ay joogaa family-keyga meesha waan ku nagaanayaa haddaad property ku leedahay hantii hadduu qofku leeyahay uu ku soo qorayaa ha ku qoran hadduu hadda ka hor wax ku bartay hadduu affiliation ba uu jiro saaxiibba haddii ku joogaan waxa soo dhan waad ku qoraya waraaqda letter of intent ayaa la yiraahdaa sidoo kale waa inaad haysataa genuine job offer waa inaad haysataa shuruudaha ay ka mid tahay job offer-ku lagu qarimaayo waa inaad jirtaa state ama state-ka New Brunswick waa inuu jiraa qof ama macnaha maxaa la company ku yaala oo shaqo ku siinaya waa inuu jiraa jinawan marka la leeyahay waxaa loo jeedaa inay shaqadu tahay full time inaysan seasonal ahayn inay permanent tahay runta lagu sheegaa mooda permanent waxaa la yiraa shaqada aan lahayn macnaha maxaa lahay waqti ay ku dhamaato oo aan lahayn 2022 ga ay shaqadu ku dhamaanaysaa shaqo kale raadso full time waxaa loo jeedaa inuu qofku shaqeynayo ugu yaraan 30 saacadood usbuucii hadduu aad shaqeynayso shaqadu ay tahay shaqo aad shaqeynayso 29 saacadood usbuucii full time maaha qualified no ma aha macnaha maxaa lahay shaqada wadanka aad barnaamijkan ku imaan karta maaha waa inaysan seasonal lahayn oo aysan ahayn xalashaan shaqo xillila ah tusaaloo kale shaqooyinka xilila waxa kamida beeraho la guro kale waxaasoo kale ayaa kamida marka waxaasoo ka dhan inay ahaato lama rabo iyadana okay marka waxaan dhahnay shuruudihii kuwaas ayaa kamida genuine
iyo waxaan sheegnay intentionkaaga inuu yahay wadan ku noolaato in shaqo noocaas aad hesho waa inaad haysataa inaad shaqada qualify u tahay. Tusaaloo kale, shaqooyinku waxay leeyihiin waxa la yiraahdo NOCs ay leeyihiin, letters ay shaqooyinka u dhagan yihiin. Tusaaloo kale, barnaamijkan aan ka hadlayno la yiraahdo skilled worker-ka la yiraahdo oo lagu yimaado gobolkaas hadda aan sheegnay la yiraahdo New Brunswick, wuxuu leeyahay skilled worker-ka markuu yahay shaqooyinka shaqaaluhu wuxuu noqon karaa high level skills. Shaqadu waxay noqon kartaa shaqo u baahan high level skills, semi high level skills, ama macnaha low level ah. Shaqada low levelka waxaa waa tusaaloo kale manufacturer-ka oo kale, dadka hiliblaha oo kale, dadka xamaaliga, dad wax noocaas ayuu noqon karaa. Semiguna wuxuu iska noqon karaa shaqooyinka iska hooseeya, caretaker-ka oo kale, wax noocaas iska noqon karaa. High skill-ka u baahan waa dhaqtarka oo kale, waa pilot-ka oo kale, waxyaaba noocaas ah, waa nursing oo kale. Nursing aad ayaa loo ilaaliyaa. Marka haddii aad soo apply gareysa ka waran shaqada qualify u ahayn, marka shuruudda saddexaad waxaa shaqada inaad qualify u tahay. Tusaaloo kale, waxaad soo codsatay shaqo nurse ayaad soo codsatay, nurse ma tahay, aqoonteedi ma leedahay, waa inaad qualify aad tahay. NOC-ga waa inuu isleeyahay. Okay, haddii aad rabto inaad NOC ogaato internet-ka ka baar, haddaan wax kasta idiin sharxo waqtigaa dheeraanaya, videoguna boorin ayuu noqonayaa sidii aad kasoo cabateenba. Okay, sidoo kale shaqadu waa inay haysataa, shaqadu waa inay leedahay competitive wage waa in lagu siinaa. State-ka saddaan ka hadalnay, wage-ka ugu hooseeya, minimum wage marka la yiraahdo, meesha ugu hooseeda macnaha maxaa lahay competitive ah, oo waxaan u jeedaa calashaan shaqada iska meel dhexaadka ah, waxaa la beegarayaa qofka $11.70 ayaa qofka la beegaraya. Marka shaqo intaas ku beegaraynaysa at least waa inay tahay. Okay, qofka employer-ka ku shaqaaleysiinaya sidoo kale waa inuu yahay qof ay ka go'an tahay inuu waddanku keeno. Barnaamijkan uma baahno qofka inuu ku sponsor gareeyo, uma baahno inuu meel ku dejiyo, inuu lacag kaa bixiyo, inuu proceska kuu galo, inuu ku daminto, uma baahno. Barnaamijkan waa jiraa shaqooyin noocaasa, waxay leeyihiin aan lahaa LMIA ay leeyihiin oo market suuqa la aadayaa, Canadian ku shaqadaan ma qaban karaan, waxaasoo dhan kuma jirto. Laakiin haddana waa inuu calshan waraaq marka la weydiiyo kale waa inuu dhiibayo. Okay, shuruudahay ka mid tahay. Okay, shaqadan waa inay tahay mid regulated by New Brunswick. Calshan waa shaqo banaanka dadka laga soo hayari karo waa inay tahay. Shaqooyin waxaa jiraan banaanka dadka laga soo hayari karin. Okay, marka shuruuduhu waa intaas. Okay, waxaan gelinaa marka insha allah waa diilaad mo selection factories, waxyaabaha points-a lagu aruurinaya. Su'aalo kale, waxaana points gooni waxaa ku helaysaa waxbarashada, waxaad ku helaysaa luuqadda, waxaad ku helaysaa age-ka. Marka waxaasoo kale points marka la isku daro, waxaa la yidhaha bool ayaa marka la jirgelinaya. Bool waxaa la yidhaha calashaan dad badanaa meel isugu keenaya qofki, ama haddii rabaan 30,000 oo qof oo kale haddii rabaan, waxay ka qaadanayaan 30,000 ee ugu dhibcaha sareysa ayay ka qaadanayaan. Okay, aan hore u soconno age-ka ugu horeeya. Age-ka maximum point aad ka heli kartaa waa 10 point ayaad ka heli kartaa. Tusaaloo kale, qofka hadduu yahay 19-21 8 points aad helaysaa. Haddii aad tahay 22-55 years aad tahayna 10 points ayaad helaysaa. Oo calashaan 19-21 waa aan yaro waxba ku dheeli karaa iyo waxba isleeyihiin. Okay, language-ka sidoo kale 10 points aad meesha ka haysato, 25 oo kale aad tahay 10 points haysataa. Okay, profile ayaad samaynaysaa. Profile-ka marka ayaa isla samayn doonaa habeenka kale, habeen dambe oo kale ayaan samayn doonaa insha allah haddii la idmo. Oo calashaan computer-ka inga tusi doonaa sida symmetry. Laakiin hadda branchkii informationkiisi aanaba ka dhammaanayn ba iga raali ahaada saxaabay. Language-ka kale waa inaad haysataa certificate, waa inaad ka haysataa barnaamijyada ama macnaha maxaa lahay organizations-ka loogu talagalay inay luuqadaha testi gareeyaan sida IELTS oo kale, CLB-ga level iskiis oo kale waa inaad haysataa. Waxaasoona waa inuu jiro. Okay, okay, so marka kaas waa gudbeynaa insha allah dila ayaga ruuxooda. Marka waxaa lagu helaa maximum point aad helaysa waxa waaye 28 points ayaad ka heli kartaa. Haddii aad hesho tusaaloo kale, waxa levels ay leeyihiin shahaadooyinka noocaasa, 4-ka ayaa ugu hooseeya soo maa. Laakiin haddii aad kuwo kale oo waxaa jira waxa la yidhaahdo minimum ama waxa ugu yar ee lagaa rabo iyo macnaha maxaa lahay waxa aad heli karto. Tusaaloo kale, haddii la yidhaaho kale haddaad rabto inaad chorus kan baasto 50% waa inaad keentaa, oo 50 waa inaad la timaadaa 100 haddii lagu saxaayay. Haddaan 60-70 keeno, waa macnaha scholarship inaan ku guuleystaa laga yaabaa, inaan macnaha rajadeedii kor u qaadaysaa, in aqoonsigeedii kor u qaadaysa ma. Marka waxa ugu yar, iskoorka ugu yar ee lagaa rabo waa 4. Marka English-ka wax oo dhan la isku daro, marka la isku daro skills-ka luuqadda, reading skills,
معناها محل لها speaking writing كمان كل هذا اللي سكدرة وين أتفرق كأنت لكن هذا 78 هذا كأنتو points كأكوسي سيادة واي فان سما بس points كأكوسي سيادة لكن هو أصلا لقربه فرق واي okay education كأكوسه هرا education maximum points اللي جهلي كروحه ويان ولباتن لباتن كقف كهلي كروحه وقف كmaster كهستا أما doctor كهستا لباتن يلا سينا يا قف كbachelor كهستا أما برنامج كبدن سدح سنة أو جامعة كهش وحد هلي ساعة ثمانية سجال إن قف كدبلوما ده هستا لبدن سنة ومعناه محل الدبلوما ده هستا وحهلا 18 points يهلا يا حدث هستا حال سنة أو training عمي معناه محل هاي تكنيكالات عمو وحيابو فريامة هيسكا هاته او جامعة لكن واحد هليسا تدوي يتوان دبعوت هاي سكولة داد هستان الشان يتوان دبعوت ياد هليسا مالك وحي هاد ماشا سكاهشو ايج كواحد سوال سوكا تردرايا كدب هادات كمن نقطة صدق كونا قف او قصر رايا هادالو سوكا دلايا واتو سالون يا اوكي okay marka ninsa yaan ka fargareenay kadib waxa ku xiga khibrada shaqo ayaa ku xigta hadii aad leedahay tusaale kale 5 sano oo khibrad shaqo ayaa leedahay maximum points korta khibrada shaqo laga heli karaa waxa weeyaan waxa waa 10 20 aan dhahay 20 points laga heli karaa marka 5 sano oo khibrad shaqo ayaa leedahay 20 points lagu siinayaa 4 sano ayaa haysta 16 points ayaa lagu siinayaa 3 sano khibrad shaqo ayaa haysta 12 points ayaa lagu siinayaa 2 sano ayaa haysta 8 aan hal sano ayaa haysta 5 okay 10 points ayaad helaysaa hadii aad haysato oo dheeraad ah qalashan tusaale kale ka soo qaad waxaad shaqeynaysaa 3 sano khibrad shaqo ayaa haysta 12 aad haysataa hadii aad shaqooyinka ka shaqeynaysaa ku hoosan yihiin waan sheegi doono 10 points lagu daraa tusaale kale in business service center ka shaqeynaysaa ama education ka shaqeynaysaa macallin oo kale ayaad ahayd ama principal oo kale ayaad ahayd ama waxba digaysay health care ayaad ka shaqeynaysaa tusaale kale ama manufacturing ka shaqeynaysaa dadka hilibleyaasha iyo waxa ayaad ahayd ama transportation gaari taraaga iyo waxna waxa ayaad waday ayaa macnaheedu waxa la waa points 10 points oo dheeraad ayaa lagu siinaa way fahamsan ma sidoo kale waxa jira adaptability wax liraa oo ay ku bixiyaan points adaptability waxa waa la qabsiga state ka la qabsan karto tusaale kale 12 points تسألو كلو حكمي ده adaptability كسو حكمي تسألو كلو يعني family أو مش كوتشوغو إن هاد وطن كهرب affiliation كهذا لا ده state كان كهذا ما يالك هلا يا وحبات هروكو برتاي points يد كليسا and family يا هروكو كوتشوغو ولال والد قفاد حرير ليدهين and ضد كنوعات يا كوتشوغو points يد كليسا عنو قاعد شيء وحصل من points يد كليسا لكن family وكل هادو كوتشوغو و 5 points واي حال سنو أيادو حكى برتاي أو post secondary أما معناه محله شهادة دوكسي كسر كسر رئيسة حال سنو واتو point post secondary education وحويان و of معناه محله 2 years أما diplomat كيستها and state ك و 10 points een macnaa maxaa lahay 5 sano ayaad haysataa oo macnaa maxaa lahay oo khibrad shaqo ah oo aad ka shaqeynaysaa gobolka ma haysatiin waan ogahay intina badan marka saabin say u noqonaya barnaamijka markuu wixii technical ah computer kan aan ka tusay tahay insha Allah hadii la habeen dambe aan sameeyo doonaa igra la asxaabi video ugu dheeraaday aad aan kaga raali gelinaya asxaabi ha moogaanina please and please yaan moogaan in channel ka soo subscribe gree insha Allah dilaan hoosayaan soo dhigaya sidoo kale waxaan idin ka codsanayaa saaxiibina video aan si share kareysaan oo dadka walaalaha u baahan aad la si share kareysaan aad iyo dhamaantiin u wada maasantiin thank you very much wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh